kusoo barnaamijka caawiye caalamka qodobada wararkeena ugu waaweyna waxa ay kala yihiin olole caalami ah kii ugu horeeyey ee lagu tallaalayo cudurka duumada ayaa ka bilowday kenya tallaabadan ma noqon doontaa dhammaadka cudurkan dilaaga ah warbixin dheeraada ayaanu idinkaga haynaa olaha tallaalka cudurka duumada warar kale caawana waxaa ka mid ah qaramada midoobay ayaa ku eedeysay dowladda siriya iyo diyaaradaha dagaalka ee ruushka inay bartilmaameedsadeen isbitaallo ku yaalla gobolka mucaaradku haystaan ee idlib warbixin gaar ayaanu idinkaga haynaa doorashadii madaxtinimada tuniisiya 7 milyan oo qof ayaa u dareeri doona goobaha codbixinta axadda iyadoo 26 musharax ay u taagan yihiin kursiga ugu sarreeya dalka barnaamijka tiknolojiyadda ee kaligna caawa waxaanu idinkugu haynaa kabo iyo dhar midabo iyo iftiin bixinaya iyo qodobo kale oo dheeraada kala soco b b c news somaali telefishinka raadiyaha onlineka iyo baraha bulshada halkani waa london caawa iyo caalamka habeen wanaagsan daawadayaal aniga waa maxamed cabdixaraar idinla socodsiinaya barnaamijka caawa aan ku bilaabay kenya ayaa maanta ku biiraysa mashruuc ballaaran oo lagu tijaabinayo tallaalka cudurka duumada adduunka waxaa lagu dari doonaa jadwalka tallaalka joogtada ah ee dalka in ka badan 300,000 oo caruur ah ayaa la filayaa inay qaataan 3 sano ee soo socota kenya waa dalkii 3aad ee ka qayb qaata barnaamijka kadib ghana iyo malawi haddii tijaabada dalkaasi lagu guuleysto tallaalka waxaa lagu dhaqangelindayaa dalal kale oo qaaradda afrika ka mid a haddaba malaariyadu waxa ay dishay tiro ka badan 400,000 oo qof sanadkan inka badan kala bar dadkaasina waa caruur ku nool afrikada saxaraha ka hooseysa tallaalka r t s waxa uu muuqdaa in tijaabadiisa koowaad guul laga gaaray haddaba ururka caafimaadka adduunka ee w h o ayaa iyagu waxa ay sheegayaan in ay tahay arintani isbeddel weyn laakiin waxa ay ka digeen in ay u baahan tahay in lala isticmaalo marakaneeco iyo sunta kaneecada malaariyadu waa mid ka mid ah cudurada ugu waaweyn ee la sheegayo ama cudurada soo jireenka ah ee sababa geeri aad u fara badan inkastoo horumar weyn laga gaaray la dagaalanka cudurka malaariyada haddana 2 daqiiqo waxaa u dhinta ilmo yar wariyaha caafimaadka ee b b c da tulib mazumdar oo booqatay goob tallaalkan lagu sameynayay kitangali oo ku taala meel dibadda ka ah caasimada nairobi ayaa sidan inoo sheegtay kani waa tallaalka 30 sano ayaa laga shaqaynayay waxa uu ku shaqeeyaa tababaridda habka difaaca jirka si loo weeraro malaariyada taasi oo ku fida qaniinyada kaneecada ilmuhu waxa uu u baahan yahay 4 dhibic oo tallaal ah ka hor inta aysan gaarin 2 sano waxaa la ogaaday in tallaalku uu ka hortago kiisaska malaariyada 10 caruur ahba 4 ka mid ah waxaa sidoo kale la ogaaday inuu yareeyo 3 meelood oo meel kiisaska duumada maadaama dalalka sida sri lanka usbakistan iyo algeria ay u suuragashay inay cirib tiraan malaariyada maxaa haysta dalalka saxaraha ka hooseeya afrika waxaanu la hadalnay kariib london ku sugan hagaag waxaa jira arrimo badan waxa aan ula jeedaa waxa aad ku bilaabi kartaa hal dhinac waxa aadna dhihi kartaa kaneecada afrika waa cayayaan kala duwan oo ay adag tahay in la maareeyo waxaana ay la qabsadeen deegaanka sidaasi darteed dhinaca kale waa arrin dhaqan dhaqaale waana arrin la xiriirta kaabayaasha shaki kuma jiro in horumarka bulshada uu ku xiran yahay sida wax looga qabto yaraynta duumada taasina waxa ay u baahan tahay sida loo heli karo xanaano caafimaad oo qoysaskuna ay u awoodaan inay caruurtooda u helaan cisbitaal iyo qaybaha kale ee muhiimka u ah hawshan qaramada midoobay ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee dowladda suuriya iyo isbahaysigooda ruushka ay qaadayaan olole uu dhiig badan ku qubanayo oo muuqda in lagu bartilmaameedsanayo goobaha caafimaadka dad badan oo rayid ah ayaa lagu dilay weeraro isxigxigay kuwaasi oo ay qaramada midoobay rumaysan tahay inay yihiin dembiyo dagaal wariyaha b b c da quentin somerville ayaa idlib tegay waxa uuna inoo soo diray warbixintan cismaan cabdi xasan ayaa soo jeedinaya kani waa dagaal ka dhan ah wax kasta oo dadka idlib muhiim u ah waxaa la weeraray guryahooda sidoo kale iskuullada ayaa la weeraray kani waa isbitaal waxaa la duqeeyey 2 toddobaad ka hor bal eeg burburka sidoo kale daqiiqad waxaad eegtaa hareeraha
waa dhismaha keliya ee halkan la bartilmaameedsaday in rayid la beegsado waa dembi dagaal balse waa mid lagu guulaystay sababtoo ah waxaad og tahay kiiloomitro inaysan cidi ka dhowayn dhammaan way qaxeen duqayntu way cayimayd mid dhimasho leh oo naxariis darro ah ayay ahayd isbitaalkan wuxuu ku yaal meel aan la ogeyn dhagaxaad u adag ayaa la qoday si looga dhuunto duqaynta taliska iyo tan ruushka ilaa bishii abriil 4 isbitaal oo idlib ku yaal ayaa la bartilmaameedsaday taasina waa dembi dagaal kani ma ahan dagaal cirka ee sidoo kale waa dagaal dhulka welwelka waa ciidamada taliska oo soo dhowaanaya haddii ay horay u soo socdaan dhowr kiiloomitir isbitaalkan ma sii jirayo laba sano ka hor halkan ayay hoos u qodeen inkastoo ay ciidamada taliska horay ugu socdaan haddana isbitaalku weli wuu shaqaynayaa hareerihiisu way baabbe'een waxay daawaynayaan dhaawaca dagaalka iyo kan dadka jiran ilaa inta duqaynta dawladdu soo dhowaanayso kani waa isbitaalka hay-adda amna waxay halkan ka wadaan shaqo aad muhiim u ah waa isbitaal u shaqeeya si kumeel gaar ah iyo si guud kumanyaal ruux ayaa lagu daaweeyaa maalin kasta hawshaanna waxaa qabta 12 dhakhtar oo keliya weerarada lagu qaaday isbitaalada idlib oo dhan waxay ka dhigan yihiin in meelaha sida kan oo kale ay ku jiraan cadaadis ka badan intii hore waxayna imaanaysaa xilli uu dagaalkan uu socdo in ka badan 8 sano iyo bulshada caalamka oo luminaysa danayntooda waxaana laga tegayaa dadka idlib saacaddii ay ugu baahida badnaayeen waagaag balamarkan haddii aanu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa qoyska robert mugabe ayaa ogolaaday in madaxweynihii hore ee zimbabwe lagu aaso taallada geesiyaasha qaranka ee magaalada haraare ku taalla waxay daba socotaa arrintani khilaaf dowladda iyo qoyska dhex yeelay wiilka uu adeerka u ahaa hogaamiyihii hore ayaa sheegay in munaasabadda dadweynaha ay dhici doonto axadda ka hor inta aanan meydkiisa loo qaadin tuuladiisa aaska qaran ayaa la qaban doonaa berri new zealand waxa ay qorshaynaysaa inay sii adkayso sharcigeeda qoryaha iyo hubka 6 bilood kadib ayay imaanaysaa arrintan kadib markii toogasho ay ka dhacday 2 masjid oo ku yaala magaalada christchurch ee dalkaasi halkaas oo ay ku dhinteen 51 qof qorshahan cusub ayaa lagu diiwaangelin doonaa si joogto ahna loola socon doonaa dadka qoryaha iyo hubka iibsada xilliga shatiga qoryahana aad ayaa loo soo gaabiyey waxaana ganaaxyo adag la duldhigi doonaa dadka sida sharci darada ah hubka uga ganacsada hay-adda qaxootiga ee qaramada midoobay ayaa sheegtay inay ka qoomamaynayso amarka maxkamadda sare ee maraykanka ay ku xadidayso codsiyada magangelyada xadka mexico laga dalbanayo afhayeen u hadlay UNHCR ayaa sheegay in qof walba uu xaq u leeyahay in uu fursad u helo nidaam magangelyo oo dhammaystiran maxkamadda ayaa u ogolaatay maamulka trump in uu ku qasbo dadka magangelyadoonka inay magangelyada ka dalbadaan waddanka ugu horeeya ee ay galaan ergeyga madaxweyne trump ee afghanistan ayaa la faray in uu hor yimaado guddi ka tirsan golaha kongareska maraykanka kadib markii la laalay wadahadaladii uu maraykanka taalibaan la lahaa guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ayaa sheegay in uu saxeexay warqad rasmi ah oo ku qasbaysa zalmay khalilzaad inuu toddobaadkan soo socda hor yimaado golaha kadib dhowr jeer oo hore oo qorshaha nabadda ee afghanistan la iska indha tiray wahagaag boqolaal qaxooti ah oo ku xaniban xarumaha dadka lagu haya ee liibiya ayaa loo daadgurayn doonaa dalka ruwanda toddobaadka soo socda taasi oo qayb ka ah heshiis ay la gaartay midowda afrika dufcadda koowaad ayaa ka kooban 500 oo qaxooti ah iyadoo ay tiradaasi kordhi karto liibiya ayaa marin u noqotay afrikaanka isku dayaya inay galaan yurub laakiin colaadda ka ogan waddankaasi ayaa dadkaasi noloshooda khatar gelisay qaali baaruud ayaa ka warramaya boqolaal qaxooti afrikaan ah oo u jeelanaa inay nolol wanaagsan ka helaan yurub ayaa hadda ku silcaya xarumaha dadka soo galootiga ah ee liibiya heshiiskan cusub ayaa qayb ka ah dadaallo deg deg ah oo ay qaramada midoobay kaga badbaadinayaan dadkan
colaadaha ka qiiqaya waqooyiga Afrika. Wejiga hore kama koobna 500 ee tirada guud ahayd. Dadkani waa kuwii ugu horreeyay ee Liibiya laga soo qaaday ee Rwanda la keeno. Qaxootiga waxaa ku jira qaar ka yimid Eritrea, Soomaaliya iyo Suudaan. Waxa la soo celinayaa waa dadka ogolaashaha bixiyay oo keliya. Caruurta, dhalinta khatarta ku jirta, dadka naafada ah iyo waayeelka ayaa mudnaanta koowaad la siinayaa. Qaramada Midoobay ayaa ku warramaysa in ku dhawaad 5,000 oo qof ay xaalad xun ku soo wajahayso xarumahaas. Kumanyaal soo galootiya ayaa sannad walba badda halista badan ee Mediterranean-ka uga tallaaba Yurub. Kuwa aan awoodin inay dooma raacaan ayaa waxaa xerooyin ku ururiya mas'uuliyiinta Liibiya. Heshiis la mid ah kan Rwanda ayaa u dhexeeya midowga Yurub iyo Niger, halkaasoo lagu magangeliyo qaxootiga Liibiya laga soo celiyo. Heshiisyadan ayaa la rajaynayaa in dadka naftooda lagu badbaadiyo loogana gaashaamo dhibka. Marwo, waxaad nagala socon kartaan BBC Soomaali Facebook, fadlan raadi BBC News Soomaali, halkaasoo aad ka heli doonto muuqaalo falanqeyn dheeraad iyo wararka ugu waaweyn si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Nagala soco BBC Soomaali Twitter iyo Instagram. Weli waxaad daawanaysaan oo inoo soo socdaad qaybta dambe ku daawan doontaan barnaamijka kale ee Caawa. Aanu idinkugu hayno kabo iyo dhar midabo iyo iftiin bixinaya iyo qodobo kale oo xiiso leh. Qadar yaroo nasashaha dabadeed. Waxaad daawanaysaan Caawiye Caalamka, anigoo ah Maxamed Cabdi Xaraare. Balaadhin xasuusiyo qodobada caawarkeena ugu waaweyn. Walaal caalami ah, kii ugu horreeyay ee lagu tallaalay cudurka duumada ayaa ka bilowday Kenya. Tallaabadan waxay noqon kartaa dhammaadka cudurka dilaag ah, ma noqon doontaa? Qaramada Midoobay ayaa ku eedeysay dowladda Syria iyo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka inay bartilmaameedsadeen isbitaalka ku yaala gobolka mucaaradka ee Heestaan ee Idlib. Markii labaad, tan iyo kacdoonkii 2010-kii, in ka badan 7 million oo reer Tunisia ah ayaa u dareeraya goobaha codbixinta maalinta Axadda iyagoo dooranaya madaxweyne cusub. Waa dal ay soo mareen 4 hogaamiye oo keliya ilaa markii uu xornimada qaatay sanadkii 1916-kii. Doorashadan waxaa ku tartamaya 22 musharax oo doonaya in ay beddelaan madaxweyne Maxamed Albeji Qaid Assebsi oo geeriyooday bishii July. Laakiin dimuqraadiyaddii ka dhalatay gacdoonkii Tunisia waxaa saameeyay deganaansho la'aan siyaasadeed iyo dhaqaale fadhida. Farxan Maxamed Jimcaale ayaa ka warramaya. Awoodda siyaasadeed ee Tunisia marnaba kama tegin Carthage. Buurtan caanka ah oo mar ahaan jirtay xaruntii boqortooyada oo ku taalla duleedka waqooyi ee caasimadda Tunis. 26 musharax oo ka tirsan haldoorka siyaasadda Tunisia ayaa ka qaybgalaya tartanka. Madaxweyne hore, ra'iisul wasaareyaal hore, wasiiro iyo hogaamiyaal xisbi ayaa ku jira. Xitaa xisbi Islaami ah oo aan xag jir ahayn ee Nahda oo horey uu mamnuucay maamulkii Ben Cali ayaa musharax wata markii ugu horreysay.
toban sano ka hor waa lagugu qoslayay marka aad dadka kala hadashid doorasho waxaa jiray cabsi dadka qaarkood oo lagu qasbi jiray inay ka qayb galaan haddii musharaxna aanu helin in ka badan 150 codadka wareeg kale ayaa la galayaa bisha soo socota codayn sharciga ayaa dhici doonta labada wareeg dhexdooda kadib markii wax laga beddelay waqtigii doorashada geeridii madaxweyne Beshey Keith Sebse bishii Julaay taasi oo natiijadeedu ay saameyn karto doorashada waxay beddeshay awooddii lagu saadaalin jiray mustaqbalka iyo kadib doorashada waxay beddeshay in la arko in musharaxiinta qaarkood ay soo bandhigaan xisbiyadooda siyaasadda oo qaarkood ay kala wareegi jireen xisbiyada kale ee siyaasadeed tunisia oo halkii kacdoonka carabta uu ka bilowday 2011-kii ayaa bannaanbaxyo dimuqraadiyad doonihi ay saameeyeen gobolka oo dhan laakiin waddankan waqooyiga afrika dhaca waxa uu la harjadayay dhibaatooyin dhaqaale oo waaweyn jidadka dad badan ayaa ku jahawareersan iyadoo qaar badan doorasho ay u taagan yihiin murashax kasta waa inuu noqdaa mid awood leh sida ay tahay dhammaan waxaan rajaynaynaa mid kasta oo guulaysta inuu awood u helo dalkan inuu xal u helo waxaan doonaynaa madaxweyne isagoo arrimaha gacantiisa ku dhigo haddii runta laga hadlayo waxaanu u baahannahay qof daacada dadkii hore xilalka u soo qabtay waa inay iska tagaan doorashadan ayaa dalka oo dhan qabsatay waxa ka soo bixi doonana lama saadaalin karo wahagaag wafdi heer sare ah oo ka socda qaramada midoobay iyo bangiga adduunka ayaa muqdisho tegay shalay wafdiga ayaa la kulmay mas-uuliyiinta dowladda soomaaliya oo ay kala hadleen arrimaha dib u dhiska nabadda iyo xaaladaha bini-aadnimada ee dalka waana shir jaraa'id ku qabteen magaalada muqdisho shirkaas kadib wariyaheenna muqdisho beele sheegow ayaa oscar fernandes kaaliyaha xogeyaha guud ee qaramada midoobay ee dhismaha nabadda waraysi ka qaaday waxay ugu horreyn weydiisay ulajeedkooda ama booqashadooda ay ku tageen magaalada muqdisho iyo inay jiraan qorshayaal fog oo la xiriira arrimaha xaaladda bini-aadnimo iyo dib u dhiska nabadda soomaaliya muhiimadda shaqada aanu wadnaa waa sidii loo taageeri lahaa geeddi socod mulkiyadda qaranku leeyahay dhismaha nabaddu waxay u baahan tahay hoggaan siyaasadeed dhisidda nabaddu waxay u baahan tahay xal siyaasadeed xalka siyaasaddu waa inuu yahay xal siyaasadeed oo loo dhan yahay taa macnaheedu waa in lays dhegaysto waa in lays afgartaa waa in lays maqlaa si loo helo isfahan guud si wada jir hore loogu dhaqaaqo hab guud oo dadka Soomaaliya oo dhan ku wada jiraan waa caqibad weyn oo arrintani waddamo badan waqti dheer ayay ku qaadatay si loo helo wasaarad hawlkar ah maamul degmo oo shaqo wanaagsan iyo wixii la mid ah waana mid waqti qaadata waxaanu diiradda saaraynaa dhismaha awoodda hay'adaha Soomaaliya si loo abuuro hannaan dowladnimo oo sharci iyo kalsooni shacab leh iyo si loo hirgeliyo dhismaha xiriir u dhexeeya shacabka iyo dowladda dib u dhiska nabadda waxaa muhiim u ah in la helo dimuqraadiyad soomaaliya ma isleedahay way ka dhici kartaa doorasho hal qof iyo hal cod ah marka hore waxaan aaminsanahay inay aad muhiim u tahay in la sii xoojiyo doorka haweenka maxaa yeelay haweenka Soomaaliyeed waa kuwa karti leh awood dabeeciyana u leh nabadaynta waxaan qabaa inay muhiim tahay xoojinta doorka dhallinyarada waayo 75% dadka Soomaaliyeed waa da'yar waa sawirka mustaqbalka Soomaaliya marka waxaan u malaynayaa inay lagama maarmaan tahay in la abuuro golo wada tashi in ururada bulshada rayidka ah ee kala duwan ay si firfircoon uga qayb qaataan doodaha waa taata lagu hiigsan karaa nidaam doorasho oo hal qof hal cod ah wagaagkaasina waxa uu ahaa oscar fernandes kaaliyaha xogeyaha guud ee qaramada midoobay ee arrimaha dhismaha nabadda oo beele sheegu u waramay shalay haddii aanu eegno wararka ciyaaraha ee caawana horyaalka ingiriiska ayaa dib u soo noqonaya waxaana ugu horreyn kulmi doona liverpool oo marti gelinaysa newcastle
iyo guluf adag ugu jira in ay sii wadaan guulaha ay gaarayaan waa Liverpool. Manchester United-na waxa ay la ciyaareysaa Leicester. Rajo badan ayay ka qabtaa inay guulo degdeg ah oo isku xiga ay gaarto Manchester United maadaama ay hal guul oo kaliya gaartay 4 kulan ee ugu dambeeyay. Weeraryahanka Manchester United Marcus Rashford ayaa isagu sheegay in ay aad muhiim u tahay in uu wuxuu yiri in lala shaqeeyo oo waqti la siiyo macallinka Ole Solskjaer ee kooxda. Lionel Messi ayaa sheegay in uu jeclaan lahaa in Neymar uu ku soo laabto Barcelona. Messi ayaa hadalkaasi u sheegay wargeyska Spanishka ah ee Sport lagu magacaabo in xiddiga reer Brazil sida uu yiri aad u jecel yahay inuu ku soo noqdo Camp Nou. Neymar ayaa 2017-18 Paris Saint-Germain looga iibsaday lacag xad dhaaf ah oo aad u tiro badan oo rekoorka jabisay, laakiin xagaagii wixii ka dambeeyay xagga Barcelona ayaa loo saadaalinayay lacagkan. Barnaamijka todobaadka iyo tiknoolajiyadana waxaanu idinkugu haynaa dhar iyo kabo hilaacaya oo midabo kala duwan bixinaya. Waa agabka mustaqbalka iyo telefoonka cusub ee iPhone 11 Pro oo la soo bandhigay. Muriid Xaaji Cabdi ayaa inoo haya. Waa sida shineemo, shaasha soo jiidasho leh oo qaybta hagida ku taal iyo matoor koronto. Gaarigan casriga ah ee ay farsamaysay shirkadda Shiinaha ee Byton ayay filisaa inay kula soo shir tagto carwada baabuurta ee Frankfurt, iyadoo ay ku kulmayeen halkaasi shirkadaha waaweyn ee farsameeya gawaarida korontada iyo kuwa isku dhafka ku shaqeeya. Shirkaddan cusub ee Shiinaha ayaa jibisay rikoorka kadib markii gaarigani oo koronto ku shaqeynaya uu sameeyey safarkii ugu dheeraa 15 kilometer oo u soo galay carwada. Laakiin safarka gawaaridan iswada ee korontada ku shaqeeya wuxuu qaadanayaa in ka yar 1 kilometer. Estonia iyo Poland ayaa noqonaya kuwa ugu horreeya ee isku dayaya inay basaskan yaryar keligood iswadaya waddooyinka ku socdaan. Ujeeddadu waa inay daboolaan yaraynta gaadiidka dadweynaha ee tagaya goobaha caanka ah sida madxafyada ama inay sameeyaan hakad ku talagal ah. Midowga Yurub ayaa taageeray tijaabadani oo 8 waddan laga samayn doono. Waa laga yaabaa inuu u eg yahay dixiri, laakiin si quman u eg waa robot oo weliba yaab leh. Robotka oo Seaport wuxuu ku shaqeeyaa cadceedda kooxda farsamaysay ee ka tirsan jaamacadda California. Waxay sheegeen inuu iskiis awood u leeyahay, isla markaasna waxay rajaynayaan in loo diyaarin karo maraakiibta ishaagta iyo qalabka qalliimada lagu sameeyo. Oo sidee midabka u beddeli karaan dharka iyo kabaha? Kabahani waxaa la mariyey midab elektroniga, shaqadana iskood ayay u qabanayaan, waana marka midabka uu bixinayo. Cilmi baarayaasha macadka teknolojiyadda Massachusetts ayaa ugu yeeray sawirka Chromeleon. Waa sida barnaamijka kombuyuutarada ee Chromeleon oo si dabiici ah midabka u beddelaya. Waxay leeyihiin midabka ayaa la celin karaa ama dib loo shidi karaa iyadoo la adeegsanayo habka iftiinka ee UV dhowr mar. Apple ayaa soo bandhigtay moobaylka iPhone 11 saacad cusub iyo faafinta adeega telefishinada gaymka ku shaqeeya. Telefoonkeeda cusub ayaa leh kaamirooyin dheeraad ah iyo xawaare sare, iyadoo shirkaduna ay rajaynayso inay joojiso hoos u dhaca baahida. Geesta kale, TV-ga Apple oo ka bilaabi doona November 100 waddan ayaa si bilaash ah looga daawan karaa barnaamijyada Apple. Taasina waxay horseedi doontaa tartan uu la galo Netflix. Ugu dambeyntiina, dabayl baraf ah ayaa kulaylkii xagaga Japan haraysay, laakiin sida aad mooday maaha. Waa baraf macmal ah oo ay qabanqaabiyaasha ciyaaraha Olombikada ee Tokyo xagaga soo socda ay rajaynayaan inay dadka ku qaboojiyaan. Qiyaastii 300 kilogram oo qalcada baraf macmal ah ayaa lagu daadiyey jaranjarooyinka. Tijaabooyin dheeraad ah ayaa la doonayay in arrintaasi lagu sameeyo. Weli lama go'aansan in la gaaro waqtiga la isticmaali lahaa. Xusnow, wararka ugu dambeeya BBC Soomaali waxaad kala socon kartaan bbc.com/somali. Inta ayaan ku soo afmeeraya barnaamijka caawiya caalamka, aad ku maasiintii daawashadeena. Intaan mar kale dib u kulmi doono, waxaan idinka tagana sidaasi nabadgelyo. Jimco wanaagsan.